kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhawaada warbixinaynu ku eegayno warka soo baxay hoggaamiyaha ururka xamaas ee reer falastiin iyo wararkii u dambeeyey ee ku saabsan xaaladda israa'iil iyo falastiin sidoo kale daawadayaal warbixinteennani waxa aynu ku eegi doonnaa xiisad aad u xun oo soo kala dhex gashay waddamada iiraan iyo israa'iil iyada oo diyaaradaha dagaalka ee israa'iil ay duqeeyeen xarunta lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka ee dalka iiraan hoggaamiyaha ururka xamaas ee reer falastiin waxa uu sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo dhex maray iyaga iyo israa'iil sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay diyaar yihiin in ka badan 10,000 oo askari oo doonaya inay shahiidaan isla markaasina sugayo oo keliya inay xabaddu dhacdo sida uu sheegay hoggaamiyaha ururka xamaas ku soo dhawaada warbixintaasi oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal iyada oo sida aynu ognahay dagaaladii xoogganaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dhex marayay israa'iil iyo falastiin laga gaadhay xabad joojin dhaqan gashay isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay aysan jirin wax dagaala oo dhex maray labada dhina ayaa galabta shir jaraa'id oo uu qabtay hoggaamiyaha ururka xamaas yaxya sinwaar waxa uu ku sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo dhex maray israa'iil iyo xamaas hoggaamiyaha ayaa waxa uu sheegay inay jirtay xabad joojintaasi oo aan la odhan karin waa heshiis ay gaadheen labada dhina waxa uu sheegay inay jireen dhinacyo doonaya inay xabadda la joojiyo dagaalkuna uu sidaasi ku dhammaado balse aan doonaynin in khaladka meesha ka jira wax laga qabto waxa uu sheegay inta israa'iil ay doonayso in ay qaadato dhul kale oo falastiin iyada oo midkii hore uu ku maqan yahay haddana ay dadka qaar raadinayaan xabad joojin in la sameeyo oo dagaaladu ay dhammaadaan waxaa ka horeysa in marka hore qaladka la saxo oo dhulka israa'iil ay dulimaadka ku tahay wax laga qabto iyada oo arrintaasi laga dhigayo midda rasmiga ah ee laga hadlayo yaxya sinwaar ayaa waxa uu sheegay in iyagu mar walba ay diyaarsan yihiin isla markaasina ay doonayaan in ay difaacaan dhulka reer falastiin isaga oo dadka reer falastiin ugu baaqay in ay dagaalamaan isla markaasina ay hubka qaataan sidoo kalena ay ku biiraan ururada difaacaya dhulka waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey faahfaahin ku saabsan dagaaladii xooggana ee waagii dhoweyto dhex maray israa'iil iyo falastiin yaxya sinwaar ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida ciidamadooda ay ku dhinteen dagaaladii xooggana ee maalmihii lasoo dhaafay dhex maray iyaga iyo israa'iil waxa uuna sheegay in waxyeelle aad u yar ay ciidamadooda soo gaadhay 77 askari ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ay uga dhinteen guutada alqasama sidoo kalena waxa uu sheegay in 72 askari ay iyadana uga dhinteen ciidamada lagu magacaabo alqudus tiradaasi ayuu sheegay inay ciidamadooda uga dhimatay dagaaladii waayihii dhoweyto dhex marayay iyaga iyo israa'iil waxa uuna sheegay inay tahay tiro aad u yar in badan oo ciidamadooda ka mid ah iyo weliba dadka kale ee shacabka ana ay diyaar u yihiin inay difaacaan ayna la dagaalamaan israa'iil sida uu hadalka u dhigay isaga oo galabta ka hadlayay magaalada qasa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka israa'iil iyo falastiin uu taagan yahay waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan 10,000 oo doonaysa inay shahiido isla markaasina ay difaacaan dhulka intaasi iyo in aad uga badan ayaa doonaysa in ay ciidda u shahiidaan isla markaasina ay difaacaan dhulka barakaysan ee uu ku yaallo masjidka al aqsa waxa uuna sheegay intii ka dambeysay xabad joojintii labada dhina inay daandaansi bilowday israa'iil isla markaasina ay soo gashay masaajidka barakaysan ee al aqsa isaga oo sheegay in mar walba ay ciidamo ku soo daabusho dhinaca xuduudaha ay wadaagaan labada dhina waxaasi oo dhan waanu la soconnaa waxa aanuna mar walba diyaar u nahay inaynu difaano waa la ogaa jabkii xooggana ee israa'iil aynu gaadhsiinay markii dagaaladu ay soconayeen xabad joojintii ka hor israa'iil ayaa waxa ay doontay ama ay isku dayday in ay gudaha u soo gasho dhulka falastiin iyada oo kasoo tallaabaysa deegaanada inoo dhexeeya waxa uuna sirdoonkeennu ogaaday arrintaasi waa tii aynu ku jabinnay ee ciidamadooda la ogaa intii ay cararayeen kadib markii ciidamada dhulka difaacaya ay ka hortageen ayuu sheegay yaxya sinwaar isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhaahday waa la ogaa in 300 oo gantaal aynu isku maridaynay kuwaasi oo ku dhacayay magaalooyinka iyo deegaanada ciidamada israa'iil ay kasoo duulayaan sidii iyo si ka daran ayaynu diyaar u nahay gantaalladeennu ma dhadhowa mana dhammaan doonaan waxaana ku socota samayn iyo horumarin xooggan waxa aynuna diyaar u nahay inaynu dhimanno inta uu dulmigu jiro ayuu intaasi ku sii daray
hawlgalkii u dambeeyey ee israa'iil ay doonaysay in ay ku qabsato dhulka reer falastiin waxa uu ahaa midkii aynu fashilinay, waxaana mar walba ilaahay ballan kula gelaynaa inaynu dhulka difaaci doonno oo aynu ogolaanayno dhimashada iyada oo ciidamadeennu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaana doonayaa inaan dadka reer falastiin iyo dhammaan ummadda muslimka ah aan u sheego inuusan jirin wax heshiisa oo dhex yaalla israa'iil iyo falastiin. Xabadjoojin ayaa la sameeyey, middaasina macnaheedu ma ini aynu heshiinay. Waxaa hubaal ah in dagaalku uu bilaaban doono, shaki kuma jiro middaasi, mar dhow ayayna noqonaysaa waa in cid walba ay halkeeda taagnaato. Waxaa kale oo aanu la soconnaa khiyaanada uu Maraykanku wada ee uu doonayo in uu noogu afceliyo Israa'iil. Maraykanka mar walba waxa uu sheegayaa in uu taageersan yahay Israa'iil una ku garab taagan yahay inay istifaado, haddana waxa uu dhinaca kale ka leeyahay. Waxaan doonayaa in dhexdhexaadin aan ka noqdo hadalkaasi isma qabanayo iyo ficilkaasi, midna waxa uu siinayaa lacago iyo diyaarada uu doonayo in dadka reer falastiin lagu duqeeyo oo lagu laayo. Kuwaasi kala qarsi ma leh, cid walbana waa ay aragtaa. Haddana dad ayaa doonaya in Maraykanka aynu ka dhagaysanno in dhexdhexaadin uu noo sameeyo annaga iyo Israa'iil, middaasi innagu marna ma maqlayno mana dhici doonto. Maraykanku waxa uu la socdaa Israa'iil, waxa uuna ka mid yahay ciddaasi, sidaasi darteed dagaalkeennu waxa uu ku wajahan yahay Israa'iil iyo cid walba oo la socota, ayuu sidoo kale Yaxya Sinwaar sheegay. Ugu dambeyntii, Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu sheegay in uu baaq u dirayo dadka reer Falastiin iyo guud ahaanba ciidamada ka dagaalamaya dhinaca Falastiin. Waxa uuna u sheegay inay galayaan dagaal isla markaasina diyaar garowgoodu u sarreeyo. Waxa uuna u diray fariin ku saabsan dhinaca Israa'iil isaga oo yidhi, cashirkii aynu toddobaadkii hore idiin dhignay waa uu diyaarsan yahay, waa aadna ku dhici doontaan. Waxaa hubaala in wixii horey idinku dhacay wax ka badan uu idinku dhici doono. Dhulkii naga maqnaa ayaynu soo celin doonaa, dantiina haddii aad ka talinaysaan iskaga baxa dhulka reer Falastiin. Sidoo kale daandaansiga iyo weerarada haddii aydan ka joojinin masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada Qudus, waxaa qasab noqonaysa inaynu weerar qaadno, ayuu hadalka ku soo xidhay. Dhinaca kalena waxaa aloosantay xiisad aad u xooggan oo u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxa ay si weyn u duqeeyeen goobta ay ku yaallaan warshadaha lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, halkaasi oo ay gantaallo ku dhufteen. Ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen qaar ka mid a shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay, iyada oo qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa ay warar ku sheegayaan in laba diyaaradood oo ka imaaday dhinaca Israa'iil ay si gaadmo ah gantaallo ugu fureen goobta lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, iyada oo khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur intaba uu ka dhashay. Sidoo kale goobo kale oo ka mid a dhinaca Iiraan ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay gantaalladii lagu soo ridayay Israa'iil gudaheeda markii Israa'iil iyo Falastiin ay dagaalamayeen 50% ka mid a lagu soo sameeyey dalka Iiraan, gantaalladii ururka Xamaas ay adeegsanayeen markaynu baadhnay, waxa aynu aragnay in intooda ugu badan lagu soo sameeyey gudaha Iiraan, isla markaasina ay Iiraan ku caawisay Falastiin. Cadowgeenna koowaadna waxaan ogaanay inuu yahay Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maalinnimadii shalayto ka qayb qaatay shir jaraa'id oo uu qabanayay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio Blinken ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Iiraan ay tahay cadowga koowaad ee Israa'iil, isaga oo intaasi ku sii daray inay ogaadeen awooddii Xamaas ay ku dagaalamay dhaqaalihii iyo hubkiiba in ay Iiraan ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay isu diyaarisay istifaacid ku aadan dhinaca Israa'iil. Waxa ayna Iiraan sheegtay in ay ka warhayso daandaansiga xooggan ee uga imanaya dhinaca Israa'iil. Iiraan ayaan iyadu qarsanin taageerada xooggan ee ay siiso ururada Islaamiga ah ee reer Falastiin, mar walbana waxa ay sheegtaa in ay garab taagan tahay, isla markaasina ay dhaqaale iyo hubba ka caawinayso, taasi oo ah midda keenaysa in Israa'iil ay weerar ku qaado dhinaca Iiraan. Warbixintii aynu ku eegaynay waxyaabihii ugu dambeeyey iyo hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana ballan inoo ah hadduu Alla idmo, inta aynu isugu iman doonno barnaamijyadeenna kale ee soo aadana.